أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله دادال بدن كدب وحن ما انتقد كلا سؤال لي حرونت ما عد كبيس إنجليش أكاديمي برشاد اللغة دا يحرف ده وحن إن بدن دون أن إينا حرون سمعنا بلشاد اللغة دا يغو قدهان دا فاها الدوني دا كليا تر مقالة ما لكن قدهان دا فاها الدوني دا حرون لغة دا يغو من دون إن بدن إنا سمعنا أونلاين نمبد اللغة دا يغو مركا gabagabadi bi markay noo marasa alxamdulillah ilaahay baa nagu mahadnaqana een insha Allah halkan waxa la idin ka soo gudbin doonaa barashada luqadda siyaabaha lagu baranayo waxa halka ka heli doontaan talooyin iyo marka tusaarooyin sida luqadda lagu barto iyo hadii aad doonayso inaad luqadda barataba website-ka aad ka heli lahayd kaliya ta kuma koobnaan doona luqadda ingiliiska waxa sidoo kale aad halkan ka heli doontaan talooyin iyo tusaarooyin ku saabsan luqadda carabiga oo marka ay dadkii luqada bartay iyo siyaabi lagu bartay marka ay la wadaagi doonaan halka waxa kale oo idin ku soo gudbin doonaa talooyin iyo tusaalooyin ku saabsan xirfadaha luqad xirfadaha marka sida lagu barto xirfadaha kala duwan iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin luqadaha iyo xirfadaha in la barto marka ku xinaada channelka iyo baraha bulshada naga xinaada waxaan codsanaynaa inaad share gareysaan oo umada gaarsiisan oo subscribe-keen iyo like-keen iyo follow-keen u bato kulay taasi weyn ku liidana marka waxaan leenahay dadka channelka ka faa'iideysta een faafiya si umada kale loo faa'iideysto waxaan rajaynaynaa in dhamaanka wada faa'iideysan doontaan qofkii doonaya inuu waxyaabaha si bartana website-keena waynu sameeyney oo qofku ka baran lahaa marka gabagabadii baynu maranaa insha Allah waxaan rajayn doonaa inaynu halkan ka wada socon doono aad iyo aad baad mahadsantihiin fariimahaana umada hala gaarsiiyo.